السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عنا ونعكسي صاحبي الميل كسوات ديوكتان إيو سيول بغنوضنا ونعسان وحد كسو دباتان برامج كفلانقية السياسة دو دبات كيبا حلياداً وكاليسيتو سهدوغا مقشان وردائن دستي قد بدا حتى دبات كان ندين كوكوسو وكدون دونان عدي وربي قدر وحقيا وكان نقونيا وحنا هجمو ردا فدر الكاها اي سوماليا يا دبات كاقب قلي لحي اللباتان والحي يكو سنقوري دي كسو وريغتي حلقي ورد ay qaadatay Soomaaliya qodob dheer oo ka jeediyay warnaacyo badan taabanaysa ee barnaamijka ku dhigaysan doontaan oo aan kugu soo gudbin doona sidoo kale aad maqli doontaan isla todobaadkan dal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho waxaana ay soo saareen jadwalka doorasho ee rasmiga ee dalka uu wajahayo barnaamijka ayaa ku dhigaysan doontaan oo aan kugu soo gudbin doona sidoo kale aad maqli doontaan isla ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa todobaadkan magalada muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka furay tababar ay qaadanayaan gudiga doorashooyinka dalka qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa saaxiibyal barnaamijka falanqaynta siyaasadda aniga cumar guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayo waxaan ku bilaabaynaa lix iyo kow sano guurada waa lix iyo kow sano guurada ka soo wareegatay xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya isla markaana calan Soomaaliyeed oo buluuga oo dhaxda xidig ku wata laga taago dhul xor ah oo Soomaali leedahay magalada Hargeysa gaar ahaan beerta ayaa isagu laga taagay xilli ay tahay 12kii saqdhexe oo ay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed si wada jir ah u dabaaldegeen. Waxaa dhanka kale maanta ama todobaadkan dhacay iyadana munaasabado kale oo lagu xusay 1 Luulyo oo qayb ka ah munaasabadaha ugu waaweyn ee si weyn loo xuso isla markaana xilli waa xilliyadii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyadda oo ay ka qaateen heeriyada Italiyaaniga dhanka kalena ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Waxaa ka qaybgal mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu dhowr ahaa oo ay ugu horreeyaan guddiga guddoomiyaha uu u yahay Cusmaan Abuukar Dube oo weliba loo xilsaaray qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadii uu jeediyey oo weliba 16 sano guuriday ka soo wareegatay xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya oo todobaadkan loo dabaaldegay aynu wada daabanno. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar degdeg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjecel iyay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa kheyraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad sabool ah, dal qani ah iyo dad sabool ah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine, waxay siiyeen riboor qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato hadday ogtahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhalinyaradaas ee wada movementiga dhaqdhaqaaqa wada ay qof walba qofki arkaan ay tusayaan ay leeyihiin waxaasaan haysanaa, maxaana haysta, maxaana kala haysta, aan isugu imaan weynay, maxaan u heli weynay dowlad midaysan, maxaan u heli weynay dal midaysan. Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen, aan idinla wadaaga marka ii dulqaata. Xogtaasi waa riboorro la qoray. Waxaa ka mid ah riboorradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014 iyo 2015 in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 oo bilyan, waa 5 trillion. Maaha wax cirka laga keenay, maaha, waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey
أي قرية وين واحد يقول أنا نقول شن كن أو بليون هاي سنة أما 5 تريليون سنة يعني نلو وحنا لو كنا أنا عاوية واحد يقدرن ريبورت كله أو أي قرين بي بي أو إي وحوي بليونز بارلز أوف أويل إكويفالنت وحال قري لما دي كون يتضوي تونكي وحشيغا يا ناتشرال غاز كصومالية كجرة أو كيتكا إنو يهي لبا بليون أو دولار كمريكا إنت أسوا إنت قدها كجرته وأن أبا عنا هاي داد يوكا لين نوي مالان أو وحنا لو داقان لكن لولك كوركيس سارا وها كم إذا حولها عندك النو أما لايف ستوك أو أي شيغان UN report on export UN report ismeeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha oo muujinaya report la qoray 2016 kii in xoolaheenu ay gaarayaan qiimahooda 2 bilyan oo dollar ogaada si organized ah uma xanaanino dad reemiya wata dad reemiga ah xitaa kuma noola xoolaha iyaga dadku ku nool ee si cilmiyeysan xoolaha looma dhaqdo hadii xoolaha si cilmiyeysan loo dhaqdo macnaheedu intaan waa conservative waa tira cadad aad u yar weyn intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tira conservative ah weyn waa inta ugu yar waxa soo haray kalunk commercial fishing waxa weeye yadana UN conventions of the law of the sea ay qoreen 2014kii waxay sheegeen badeena kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto waa meesha inta ugu hooseysa weyn waxay kala ii keenay oo ii sheegeen wiilashaas suuqooyin ka yimid ee macdanta dalka ku jirta reportkan waxa qoray ee nuclear energy agency waxa weey NEA yaa qoray ee 2016kii waxa ku jira uranium dalkeena waxa ku jira dahab waxa ku jira silver ama qalin limestone diamond xitaa waa leenahay iyo tan diyaaradaha laga sameeya copper waa biraha iyo uranium qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 bilyan waa inta ugu yar weey iyada naftigeeda beerahaynu waxa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 8 milyan hectares oo dhul ah oo la beeran karo waxaan leenahay laba wabi oo inta badan aan go'in oo socda wax kastana dalkeena waa laga beertaa iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen reportkan la qoray 2015ka iyo 2016ka oo ay qoreen UN reports on export iyada naftigeeda on agriculture waxa weeye 3 bilyan baa inta ugu yar tourismka dalxiiska lama hayo bacdama anagu aan isdileyno cid noo imaan karta ma laha saas darteed cid dalxiiska ugu imaanaysa ma jirto laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay xeebta ugu fiican yaan leenahay oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay jasiirado ayaan leenahay waxaan leenahay badda waxay leegtahay ugu dheer afrika markaan leeyahay waa 3,300 oo kilomitir weeye waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo qaar shidaalka laga dhoofiyo qaar xoolaha laga dhoofiyo qaar logistiga kaliya ah qaar ganacsiga caadiga ah nooc kastaba maxaa yeelay ilaahay wuxuuna siiyey logistic wuxuuna siiyey strategic place meel fiican uu ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha laba badood badda cas iyo badweynta hindiya waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeena
haddii aan intaasi kaga gudubnana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa magaalada caasimada ah ee muqdisho toddobaadkan waxa uu ku qaabilay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka maamulka gobolka banaadir jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta garaani shabelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe puntland saciid cabdulaahi deni galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar fariish ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa guddoominayay shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaana waxyaabihii ka qabsoomay 27-kii may shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho islamarkaana lagu gaaray go-aano saxa oo ay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka ay wada saxiixeen waxaa kulanka markii uu soo hadlaaday kadib oo isagu lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalim uu akhrinayay jadwal markaasi ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale guddi uu sheegay inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya bismillaahi raxmaani raxiim golaha wadatashiga qaran ee soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada muqdisho shirkaas oo uu shirguddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaa sidoo kale qadka fogaan araga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa isna goobjoog ahaa shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horrayn ajenduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii may oo ay iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyaasha guddiga farsamo ee golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey marka arrintaa laga hadlayna golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50% taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maaraynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah kow tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30 June oo ah berri ilaa iyo 5 July waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay sameynayaan waa guddiyada ka shaqeynaya doorashooyinka labo doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25 July ee sanadkan 2021 sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23 July afar soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15 July ilaa 10 August 2021 shan doorashada xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay noqonaysaa 10 August ilaa iyo 10 September lix dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20 September 2021 sida la qorsheeyey ugu dambeyntii doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay dhacaysaa 10 October 2021 kaasi waa jadwalka doorashada waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markii uu arkay qodobada 99-aad iyo 100-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee soomaaliya markii uu arkay go-aamada heshiiskii 27-kii May 2021 qodobkiisa 3-aad ee hanaanka xallinta khilaafaadka gobolka gado xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka
oo aysan ku jirin Jubbaland markii uu tixgeliyay baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha gado ay aad muhiim u tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran kow mudane maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee rishabeelle labo maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka puntland axmed madoobe nuuno wasiirka wasaaradda qorsheynta ee koonfur galbeed soomaaliya iyo aadan cusmaan xuseen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee galmudug qodobka labaad xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso qodobka saddexaad guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii may ee 2021-kii qodobkiisa saddexaad qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waana uu saxiixay wabilaahi towfiiq waa afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalim ayuu kaasi ahaa isla ra'iisul wasaaraha inta aynu ka bixinno magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayuu ka furay tababar ay qaadanayaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedkaasi oo la dhammaystiray gebi ahaantiisba hore ayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble uu magacaabay guddi ka shaqaynaya waxyaabaha lagu muraysan yahay gaar ahaana guddiyada saraakiisha iyo nabadsugidda lagu tilmaamay ee ku jiray guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ugu dambeynse xal ayaa laga gaaray arrinta gobolka gedo iyo sidoo kale kuraasta waqooyi ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha muranka badan dhaliyey guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa soo turxaan bixiyey dhammaanba ka shaqeeyey waa la dhammaystiray maalintii shalay ahayd ayaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho looga furay tababar ku aadan sidii ay ugu jihi lahaayeen doorashooyinka badbadeer ayuu halkaas ka jeediyey maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo uu kaga hadlayo dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in isagu uusan qayb ka ahayn musharixiinta u tartamaya jagada madaxweynaha dalka islamarkaana hal dhinac uusan taageersanayn in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood farahan la gelin oo ka xaaraanta ah waa garan kartaan inaan qof lala nicin inaan musharax la xigsan in aan koox lala jirin hawsha idin hortaalla keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah haddii qof idin ka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas waxay keenaysaa burbur waxay keenaysaa khilaaf waxay keenaysaa isnaceyb annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaarahana waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo caddeymo lagu helo in wixii waajib ah laga qaado marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad si ilaahay idinku ogyahay inaad u gudataan hawshan aniga ra'iisul wasaare ahaan musharax miihi waa idiin sheegayaa dan gaara kama lihi ujeeddo kama lihi cali ma wati faarax ma wati jaamacna ma wati hortiinaan ka caddaynayaa halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalad ah oo hufnaan ah waxaan u malaynayaan rajeynaya dhammaan guddiyadii waa ku dhantiin halkan haddii ahaan lahayd somalilan banaadiriga puntland jubbaland galmudug hirshabeelle south westa iyo waa ku dhantiin soomaal insha allah marka cadaaladaa laydinka rabaa wixii tababar ah guddiga farsamayaqaanada ayaa diyaar idinkula ah wixii caqabada ah iyaga u sheegi kartaan bini aadanka ma dhammo ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala wixii idinka maqan wixii aad tabaysaan guddiga farsamayaqaanada diyaar idinkula yihiin inay idinla xalliyaan hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusuboo halkan ka dhashay jiraan annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan waxaan ku celcelinayaa hufnaanta waan lama huraan shacabka soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa annaga waa naga soo dhammaatay kubaddii dhinaciinna ayay taallaa waa isdooranaysiin maamul ayaa samaysanaysiin annaga waa idiin fududaynaynaa keliya aniga ka ra'iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan qofka idinkugu wanaagsan qofka idinkugu iimaanka badan qofka idinkugu cadaalad falid badan isma taqaanaan laakiin labada maalin ugu horeysa tababarka isku dhex baran doontaan gudihiisa ayaad isku baranaysaan
إن هذا سرقتان وهذا الشان أسرادين يا هجان كودي بنا قدومي قدومي كحجان رق براها أي هل كان جوا أو هولها أنتوا دبادين دوكيمنتي ذي واحد انكسر شقية أو هريان دتك أدفايزر هذا وارد وزراء جمهورية الفدرال كسومالية محمد حسين روبلة بنك كلنا بنت لنا دعاء إنه نتضبط كانوا حاكر دعاء حكمنا كلا دوبن أولو جيستين بلوغور هذي ضد لشيعين فلان من الدروك جيستين قي بوكاتر سنديران دولة قبلت كسب بنت لنا رجعنا يا أنتي سبضنا حلقة قبتي مجلة قال كعيو حنو تقبل كمودك وحنا يكسو كل الجدان قار كم إذا ما مر قبلت ضد ذلك يضون لنا على كلام حكم الله أركان اللي جونا إيدي إني فلان دلال يقرحيو يكفوليين magalada galkacyo iyo deegaanada kale ee ku teedsan iyo guud ahaanba gobolada maamulkaasi Puntland maxkamada ayaa xukun dilaa ku riday gabi ahaantood raafano ay ka qaateen kadib badan mar labaad ayaa lagu soo xaliyay ugu dambeyn si xukun dilaa ayaa lagu riday maalin kadibna waa lagu fuliyay 18kan rag ayaana la sheegay in ay iyagu ku lug lahaayeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magalada galkacyo gaashaan le waa taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug مؤمن عبد الشرع يوسف كالسراكيل عيدان ايا كهدلي غوبتا فالكاسي توغشاد اها او كدحاي فوليي 18 كي حكومانه او اها خوارجكي بنيسنيسي ددك ديغودا سدا ارخندنادا او لينيسي ايغ دومشاي واخ كوديليين لكن دولتو waxay u dishay si bareer ah nimanka dhumashada wax ku dilaa waxaan oran lahayn dadka shacabka reer Puntland gaar ahaan gobolka Mudug waa tuug dhumanaya war hooy baa ku filan hada kadib ha ka baqina waay ciistaas arxan darada dadka u dhisho tuuganimada ku dilaysa bismillaahir rahmaan rahiim waxa ilaahay mahadii ah maanta halkaan inay ka dhacday qisaas qisaastaas oo ay 18kii xukuumane 18kii xukuumane ee ku xukunay dilka toogashada oo prosesskooda muddo uu soo socday maxkamadiina u dhamaadeen inaannu wakiil uga noqonay dawladda Puntland oo madaxweynuhu uga horeeyo maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynahi ay dibta u geysteen iyo ciidamada dawladda Puntland qaybooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay waxaan u mahadcelinaynaa si weyn ugu mahadcelinaynaa ciidankii ajirka shaqaystay oo camalka khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmiga naga noqday oo gacan barakeysan oo sidii loo talagalay shaqada uu qabtay waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fikira umadaan dhigeed inuu taadiyo waxa jooga wasaaradda beeraha xubnuga socda gaar ahaan wasiirka wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkiina Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo maalmahan kormeeray shaqo ka wada halkaasi waxa uu amar siiyay hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkiina Shabeelle ee dhisaya biyo xireenada looga hortagayo fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay qaybo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedkan marka uu biyaha keenay dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waxa uu sheegay in hay'addu fulin weysa waxyaabaha loo idmaday iyo roosada kala laaman doonaan isla markaana ay gelin doonaan suuqa madow sida uu sheegay wasiirka xagga wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkeer Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare maanta waa kormeerkeenu wuxuu ka mid yahay shaqo maalmeedkii aan lahayn inaan hubinno shaqo kasta oo ka socota gudaha Hiir Shabeelle gaar ahaan magaalada aan joogno howlo badan ayaa ka socda qayb banka adduunka maalgelinayo dowladda Jarmalka qayb ay maalgelinayso FAO iyo waxyaabo la mid ah meesha aan maanta joogno waa howl ka mid ah howlihii bankiga adduunka uu bixinayay runtii kormeerkeenu waxyaabo aan ku arkayno waxay tahay kaliya waraabaale xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada degmada Beledweyne kaliya waraabaale asalkiisii quruxda uu leeyahay sida loogu shaqeeyay arkaysaan waxaan ugu mahadcelinayaa markii uu horeeyso gudiga fatahaadaha xaajo dhagax uu madaxdu u ahaa hawshii ay ka qabteen aad ugu mahadsan yihiin qaybta hadda aan kormeerayno kiliga qayb ka mid ah oo biyuhu ay ka baxeen ayaa kambanigan Indian Ocean lagu siiyay inuu ka shaqeeyo marka hawshii aad ugu socotaa sida ay hawshu u socotana raali ayaan ka nahay waxaan leenahay meesha aad ka wadaan ka sii wada waanu ku booranaynaa midda labaad soo jeedinta xildhibaanka iyo taliyaha qaybtan waa qaadanay qorshahaas lagu socdaa insha allah qaybta kale ee kiliga dhankiisa kale ee waqooyi waxaa laga qaban doonaa haddaan intaas ugu gudbo waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro howlaha ka socda Hiir Shabeelle way badan yihiin hay'ada kala duwan way wadaan
waxaan ballan qaadaynaa daahfurnaan waxaan ballan qaadaynaa goob kasta inay sida haddoo kale ugu tagno ciddii hawl loo diray ee aan qabanna waajibka ay leedahay ma aha in oo si kale loo qaato shaqadii ma qaban marka la yidhaahdo lacagta yaa laga joojin doonaa waxaana kala noqon doonaa ruusadii ay ku shaqaynayeen hirshabeelle suuq madow baa la gelin doonaa sidaasaa loo kormeeraa daahfurnaan goobaan u tagaynaa dhowaan waxaan tegi doonaa jalalaqsi gulaburti sidoo kale degmooyinka hirshabeelle kale waxaa kaloon go-aan ku gaarnay oo aan jowar ka soo bilownay maamulka gobolka kan degmada kan tuulada wasaaradda dad isku duuban waaye waxaan ballan qaadaynaa baahiyaha jiro annagu waxa waaye ma ogaan karno inta badan maamulkii degmadii gobolkii baahiyihii ay soo gudbiyaan ayay wasaaraddu gudbin doontaa wixii wasaaraddu kusoo dhacana waxaan usoo gudbin doonaa maamulka gobolka si ula wadaaga degmadii isku duubni iyo wadajir ayaan ku shaqayn doonaa waxaa kaloon u digaynaa NGO-yada baahiyaha iska gudbiya looma wakiilan inay ma xukumaan shacabka maamul degmaa ka jiro gobolaa ka jiro warna waa ka soo saari doonaa baahida laga qaban doono maamulada hirshabeelle degmooyinkooda iyo goboladoodu waxay noqon doontaa mid ka timaada maamulka degmada gobolka wasaaradda usoo gudubto wixii wasaaradda u yimaada marka soo noqdana inay awd waaye wixii noo yimaadana maamulka gobolkaan la wadaagi doonaa degmadaan la wadaagi doonaa si wadajir ayaan ku shaqayn doonaa insha allahu qof kasta oo hirshabeelle ahna waxaan leenahay ama guudaan iiraan ama gobol degmada beledweyne waxaan leeyahay howlaha la qabanayo waa mid naga wada dhexayso annagu adeegayaal ayaan nahay daahfurnaan ayaan ku shaqayn doonaa qof kasta meesha kaga aadan ha qabto si wadajirna ha loo shaqeeyo kanaalada la qodayo iyo carabuurku waxay qayb ka yihiin yaraynta fatahadaha kanaaladu waxay yareeyaan fatahadaha hadda mashruuca dhiman ee aan weli la daahfurin ee aan la isticmaalin lacagtii talyaaniga sida wax loo qabanayo hadday noqon lahayd in laga bacaadbixiyo webiga hadday noqon lahayd laba kanaal oo bar iyo qoraxsan laga samayn doono oo marna lagu neefin doono biyaha mar kale loo isticmaalayo in beerahii meelo fogfog laa 7 kilomitr la geeyo beer wax soo saarka ay qayb ka noqoto hadday noqon lahayd sidii loo shubi lahaa si dhagxaana ciid maaha webiga qeynihiisa intaas ba way socotaa tale ayaan gelin doonaa wixii shacabka beledweyne ay isla gartaan iyo maamulkooda degmada iyo gobolka ayaa lagu daafuri doonaa waxna lagu qaban doonaa aad aad u mahadsantii wasiirka kuxigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqareeyo kaasi ahaa saaxiibayaal qaybihii dambe ayaan isla soo garnay saaxiibayaal guddaana intaas ayaan jeclaa inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kiisa xiga toddobaadka xiga nabadgelyo